ururka soo soo ah ururka shaqeeya daryeelka xayawaanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada isla markaana si gaar ah uga shaqeeya daryeelka xayawaanka loo yaqaano dameeraha ayaa maanta hotel dheere ee magaalada burco tababar uga furay dhallinyaro ka kala socotay gobollada dalka tababarkani ayaa lagu gurfeynayay xeel cusub oo loo sameynayo xayawaanka lagu shaqaysta ee loo yaqaano dameeraha ugu horeynba waxaa kulankani lagu falaqeynayay xeerka cusub ee loo sameynayo xayawaanka lagu shaqaysta ee loo yaqaano dameerka ayaa waxaa ka warbixiyey kulankani guddoomiyaha ururka SOS Dr. Cali Xasan Cawaare iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ururkani Xasan Maxamed Aadan. Maanta oo bisha 7-20 tahay waxaynu Deer Hotel ku qabanaynaa seminaar oo ku saabsan sharci aynu u samaynayno ama act yar ama bylaw aynu u samaynayno xayawaanka lagu shaqaysto siiba dameeraha oo aad uga tarjumaya tacadiga lagu hayo dameeruhu runtii waxaad moodaa inay imika inoo bedeleen geeleni noola dameerahaas waxaynu naqaanay maaha waxaan ku shaqaysan jiray maaha waa wax runtii aad moodo inay 15 sano ugu dambeysay in ay ina soo galayaan marka waxa weeyaan iyaka ayaynu sharcigoodii ama loogoodii xakameynayay ee dadka leh u diidayay inay xumaanto ku sameeyaan ama tacaddu ku sameeyaan ama hadduu retire noqdo runtii waa la tuuri jiray marka imika sharcigan aynu maanta falanqeynayno aynu xabad-xabad isu dul taagayno ee aanu doonayno bal ra'yigiina in aad soo jeedisaan wixii maalinka maanta ka maqan ku dartaan wixii kordhin aanha ku kordhisaan arrintan waxay aad u qosaysaa dowladda hoose oo aanu doonayno inay sharcigan la saxeexo laguna dabaqo waama waa ciqaab iyo wuxuu sheeg iyo wuxuu tar weeyaan dhibaatada iyo tacadiga lagu hayo xayawaanka lagu shaqaysto ama dameeraha inay u baahan yihiin shuruuc ilaalisa ayaa ka soo baxay kulanadii istabajooga ahaa ee aanu ku qabannay degmada burco waxaa dabeedna la soo dhifloobgareeyey oo la sameeyey xeer yar oo dowladaha hoose aanu doonayno inay ku maamulaan dameeraha lagu shaqaysto laguna joojiyo tacadiga dameeraha arrintan maanta halkan aanu ku naaqishaynaa waxa weeyaan oo aanu isugu keen yeelnay xeerka yar baanu la fugureynaa marka waxaan u baahanahay soo jeedintiina xubnaha kala duwan ee ka kala yimi ilaa ceergaabo ilaa boorame ilaa hargeysa inaynu arrinta ku naaqishno dabadeedna ku soo saaro wax runtii markaa laysla ogol yahay oo markaa dowladda hoose burco ay markaa ansixiso hirgeliso runtii waxaan aad ugu ammaanaynaa kuna faraxsannahay dowladda hoose burco degmada burco inay noqoto tii ugu horreysay ee lagaga dayan doono xeerkan iyadoo ay u gudbi doonto degmooyinka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada burco faarax xuseen isla markaana u mahadnaqay ururkan SOS waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa ururkan SOS oo waxa weeye hawshan markaa ay wadan ay tahay hawl muhiima xilliyadii ay hawshan bilaabayeenna waxa weeye maraati badan bay soo martay tan maantana waxa weeye waxaa farxad inoo ah inaynu marayno markaa inaynu xeer sameyno markaa shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab magaalada burco